dowladda Kenya ayaa qoraal shalay gelinkii dambe ay soo saartay ku joojisay duulamaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Maanta wixii ka dambeeya diyaaradaha ka duula magaalada Muqdisho waxay sii mari doonaan magaalada Wajeer, halkaasoo baaritaan lagula sameyn doono. Intaas kadib ayay Nairobi ugu sii gudbi doonaan. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo xaqiijiyay warkan ayaa sheegay ilaa hadda in dowladda Kenya aysan caddeyn sababta tallaabadan ay u qaaday, balse waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya arrintan ku hayso baaritaan dhab ah. Waa sax warkaas war ay soo saartay Kenya ayay ku sheegtay diyaaradaha ka duula Muqdisho inay sii mari doonaan magaalada Wajeer, ilaa hadda sababta nalooma sheegin, balse wadahadal ayaa socda. Garoonkeena amnigiisa waa mid aad u sareeyo, ma doonayno inaan ka hor dhacno, iyaga ayaan ka warsugayna, ayuu yiri Wasiir Omar. Bishii Maarso ee sanadkii 2017 ayaa waxaa jiray heshiis dhexmaray dowladda Soomaaliya iyo Kenya kaasoo sahlay in diyaaradda ka duusha Muqdisho ay si toosa u tagto Nairobi xilli markii hore ay sii mari jireen magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya. Hanadaali Gureed, Goobjoog.